barasaabka gobolka Togdheer ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Burco kaga gudoomay gudoomiyeyaasha degmooyinka kala duwan ee gobolkani Togdheer xoolo nool oo isugu jira geel iyo ari ay ugu tala galeen ciidamada qaranka Soomaaliland ee ku sugan jiida hore. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta deeqdaasi ariga ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay gudoomiyeyaasha kala duwan ee degmooyinka Duruqsi, Beledhig Qoryaale, War Cibraan iyo weliba Nasiye, iyagoona sheegay inay deeqda xoolahani ugu tala galeen ciidanka qaranku inuu ku afuro. Anigoo ah gudoomiyihii degmada Qoryaale Bilo Jaac Muuse, waxaan ku wareejinayaa gudoomiye barasaabka gobolka Togdheer 84 ariga oo aan ugu tala galay afurka ciidanka qaranka ee jiidda hore. Ciidankana aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa, iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalilandba aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee nabadaynta ee uu wado hawsha qaranka. Anigoo ah gudoomiye Nasiye, degmada Nasiye gudoomiyeheedii halkan joogo, waxaan ku wareejinaynaa 3 geel iyo 7 ari ah oo aan ugu tala galay afurada ciidanka. Waxaan leenahay sii wada halgankiina sharafta iyo karaamada leh. Waxaa la odhan jiray fariyo laxaadba wixii laalma soo roga libsa sabada joogtay fariin ladan keenaan, halkaas gacan baan idinku siinaynaa. Kasii anigu waa gudoomiyihii degmada Duruqsi iyo dhammaan maamuladii kale ee degmada gobolka iyo gudoomiyihii barasaabka gobolka oo nala jooga. Halkan maanta waxaan ku wareejinayaa 30 ariya oo aan ugu talagalay afurka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Aad iyo aadna waan u salaamaynaa, waana hambalyeynaa ciidanka. Magacaygu waa Salax Diriye, waxaan ahay gudoomiyihii degmada Beledhig. Waxaan ku wareejinayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer ari 4 neefa oo afuraha oo ugu talagalay ciidanka qaranka Soomaaliland. Insha allahu tacaala waxaan halkan aad iyo aad si taniyada ugaga salaamayaa ciidanka qaranka meel kastoo ay joogaan. Anigoo ah gudoomiyaha degmada War Cibraan Nuur Axmed Maxamuud, waxaan halkan ku wareejinaynaa 4 aan ugu talagalay 3 geel oo aan ugu talagalay 4 ciidanka qaranka ayaan ku wareejinaynaa halkan insha allahu tacaala. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barasaabka gobolka Togdheer oo gabagabadii halkaas ka hadlay ayaa sheegay in shacabka gobolkani Togdheer hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin ciidanka qaranka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Maanta waxaa sharaf weyn oo ah inaan halkan kaga gudoono degmooyinkan xoolihii kala duwanaa meesin kala duwan oo isugu jira geel iyo ari 125 neef oo ariya iyo 6 neef oo geela oo ay ugu tala galeen inay ku afuriyaan, maadaama aan ku jirno 10-kii dambe ee khayrka badnaa ee bisha barakeysanee Ramadaan ciidanka qaranka ee jiidda hore oo runtii halkaa u jooga inay difaacaan xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sida aad ogtihiin ee madaxweynaha qaranku dhowr jeer oo isxigta uu ka dhawaajiyey, Jamhuuriyadda Soomaaliland cid ay duulimaad ku tahay ma jirto. Waxaa ka go'an inay kula noolaato derisnimo, walaaltinimo, nabadgelyo waddamada aynu leenahay xuduud ee jaarkeena. Waxaase ka go'an ciddii ku soo xadgudubta xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inay difaacaan. Waan ku hambalyeynayaa ciidanka qaranka ee jiidda hore haddii ay arrintu intaa kasii maaragtay ee korodho, inaanu diyaar u nahay inaanu mar iyo 2 iyo 3 jeerba ka qayb qaadanno taa kulada aanu gaadhsiinayno ciidanka qaranka. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.